Komishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa maanta kulan albaabadu xiran yihiin la qaatay hoggaanka sare ee xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland. Intaasi kadibna waxa warbaahinta la hadlay isla markaana faahfaahisay qodobada lagu heshiiyey. Kaltuun Xasan Cabdi oo ah xubin ka tirsan Komishinka doorashooyinka ee Soomaaliland. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Komishinka doorashooyinka qaranku isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 7/2007 xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20/2005 waxa maanta oo taariikhdu tahay 23/8/2020 komishanka doorashooyinka qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka komishanka doorashooyinka qaranka oo in muddo ahba ku hawlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan. Wuxuu fadhiyey wadatashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood oo kala ah. Qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Qaybta labaad, qabsoomidda diiwaangelinta cod bixiyayaasha. Qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mideysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo hawlgalkiisa laf dhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale. Raxmaan Ibraahim, Television Soomaali Cable, Hargeysa.